السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنو وناكسن ميلكسا واتكتشوكتان الدونكا هالكني وكالسن تي في ودنكا قايمان اياه حرنتيسا ميا بليس هدبا مانتا وحنو فرصادو هلاي إمانو كتغنو أو أنو صوبغنو خاتم استيت اوف صوماليا حفيس كاي كولي دهاي ان مغالي ده ميا بليس هدبا وحنو ويدين دونا بالقابكا ايو أركان شركي كدعي إثيوبيا كاسو كسابسنا إناي كلمين سومالي لاني يخاتمو بل سيدو أركان وحيالي هالكا كسو بحي هالكن وحا إلاف فردية أن كوبلابي عبدي مالك حسين وآه قدوميها خزنتيغا إيو قدوميها إسنا عبد الرشيد محمد حنبوزي إيو قدقا دقالها أي كتشوكتو وبح عبدي أولول قدقا قدومي كحيجينكا أياه حاوو غاس حبين حليمة أحمد أو محمد حبين فوسية غادكين حبين آمنة حرسي دولة مركابل وحن ويدين دونا بالقاب كايو أركان شركة أي كوكل مين سومالي لان إيو وليبا خاتمو إيو وحياليه كسو بحي أنكود بلابو قدوميها عبد الرشيد محمد حنبوسي بالسدو أركو كسو دوبع. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وعلى اهله واصحابه اجمعين دما وسلام يا بهذا تي فيغا يو ان ياسين عبد الار وانا دي كما هدلنا بوقشاد نوغ تمادين مانتا هلكا كان ان هدانو سو نقدو موضوعي سؤالشنا وديسي هلكا وحانو حفيز كيغا نوغ تمادين وربحين بوخدا كغه شيغينا انانو تاغيرو بوخدا او فيديناينو هوغامكا مدحويني علي خليف قلايد يو طلابدا جيسنمدا له oo qaaday oo isaga iyo maamulka Soomaaliland iyo maamulka Khaatumo ay ku heshiyeen inay wada hadal bilaabaan wada hadalkaas oo furmi doona muhiimada ugu weyn ay tahay bisha November 17keeda iyadoo madaxdi ugu sareysay madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweyne Khaatumo hordhacaysa ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa 3 shaqoor way gudoomiye aad iyo aad ayaad u maasantahay ubax ayaan waxaan weydiin doonaa bal iyada laftigeedu siday u aragto shirka halka ka dhacay ee labada maamul isaga hor yimaadeen bal aragtideeda bismillaahir rahmaanir rahiim markuu ugu horeeyso waxaan salaamayaa baahda barnaamijka ee Kalsan TV aad iyo aad baad ugu mahadsantiin booqashada aad soo booqateen xafiiska maamulka Khaatumo een markii xiga aniga aragtideeda een waxa weeyaan mid aad u sarreysa dareenkayga shakhsiyadeed because mar hadii aan eegnay dhinacyo badan oo la taaban karo in ay doorka Khaatumo ay ku lahayd ay ciyaareen een kuna kalsoonahay madaxweynaha madaxweynaheena qaaliga ah professor Cali Khalif Galeyd ahna geesi halyeeya talaabadii uu qaaday asag iyo cabinetkiisa oo dhan een waanu soo dhaweeyneena wada hadalka labada maamul aad iyo aad baan u soo dhaweeyneena hadaynu nahay shacabka reer Khaatumo ee ku dhaqan state ka Minnesota anigoo waliba ku hadlaya gabdhaha maqan matelayna qaanjaaliyada Khaatumo oo dhan way hay haddana Cabdi Malik Maxamed Xuseen ayaanu laftiisa waxaanu weydiin doonaa bal laftigiisu bal siduu arko bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh een markii ugu horeysay Yasiin adiga iyo baahda Kalsan TV ba een aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa een waxaan kala yana aad u mahadcelinayaa xubnaha gudiga ee Minnesota halkan la jooga een guliba haweenka oo ah laf dhabarta een Khaatumo ee gobolkan iyo mataqaana dunida oo dhanba een Yasiin oo sida uu u sheegay gudoomiyaha iyo waxba u sheegeen anagu hadaan u nahay gudiga Khaatumo ee Minnesota waxaanu taageero een hiil iyo hoob la garab taaganahay go'aankaas ay qaateen madaxda Khaatumo een kuna een go'aansadeen inay la hadlaan maamulka Soomaaliland annagoo ah laba maamul oo siman een dadka mandaqada deganina in mudaba sida laga warhayo waxay ku jireen een arrimo colaadeed oo mid een mataqaana qabiil iyo mid maamul iyo siyaasad ku saleysan in maanta xal loo raadiyo oo dadka mandaqadaas degani ay danahooda ka wada hadlaana aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa waxaanu rajaynaynaa wax
ومدى الصوماليات ومدى منطقة خاتمه يدنا عن باشا لحوا وحدة ما ينك صباحا way hay aan waxaan ku xijinayaa gudoomiyaha ku xigeenka haawo aan gas aan bal iyaduna aragtideeda iyo bal sida uu aragto aan kulanka ay wada kulmeen labadaas assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waan idin salaamayaa aan barnaamijkan kalsan tv aad baan idin salaamayaa booqashada aad noogu timaadeen xafiiska khaatumo aan aniga fikradaydu waxa weeye aan sidii hore ay u sheegeen aan jahriyada inta kale ayaan la qaba waxa weeyaan aan waxaan leenahay maamul maamulkaygana waa ku kalsoonahay wuxuu noo maxaan ku raahdaa noo qabtana waxaan wada diyaarnahay taageero iyo garabtaag baan wada diyaarnahay waxa laala wuxuu noo keenana waan ku taageereynaa haliyay baa noo maqan haliyay baa noo tagay meesha aan waxa laala iyo wixii uu keenona diyaar baan ugu nahay aan aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay wuxuu u keeno waxaan kaloo sheegayaa khaatumo wax badan bay maxaan ku idhaahdaa dhibaatooyin badani ay haysteen haddii hadda wadahadal dadkii aanu dhibaatada maaragtay aynoo dhexaysay wadahadal lala galo oo aanu wada hadalno asoo wixii ma garanaysaa aan dee lagu wada hadlaa ay wax maaragtay miradhala noqdaan waanu soo dhaweynaynaa waa soo dhaweynaynaa waanuna ka qayb qaadanaynaa wanaagga iyo isoo dhawaanshaha haddaanu nahay jahliyadda waxaan kaloo salaamayaa waan halkan uga faa'iidaysanayaa jahliyaddayda aadka u wanaagsan oo maxaan ku idhaahdaa aanu halkan ka dheer wada galay oo halkan ila fadhiya iyo kuwa iga maqanba aad iyo aadna waan idiin salaamayaa anigoo magacaygu yahay xaawogaas magaca gabdhaha ku hadlaya gobolka manasoto gudoomiyihii ku-xigeenkii gabdhaha aanahay ama jahliyadda aadna waan idiin salaamayaa waanad ku mahadsan tihiin booqashada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waayahay aan ku noqdo gudoomiyaha aan weydiiyo su-aasha ay dadweyne badan oo hadda ina daawanaya ay isweydiinayaan su-aashaasoo ah si aanu ogsoonahay somalilan waxay rabtaa inay ka godo ummadda soomaaliyeed ama dadka soomaaliyeed ama dhulka soomaaliyeed khaatumana iyadu laftigeedu waxa weeyaan waxay rabtay midnimada soomaaliyeed dadyo badan ayaa isweydiinaya ma khaatumo ayaa xagga u gashay mise khaatumo ayaa laftigeedu soo dhaweynaysaa midnimadii soomaaliyeed ku soo dhaweynaysa somalilan bal gudoomiye adiga arrintaas soo gaabinaya sida u aragta aad baad u mahadsan tahay yaasiin waa su-aal fiican runtii dad badanna laga yaabaa inay ka guuxayso ay isleeyihiin makhaatuma ay isu dhiibtay somalilan anugu waxaan halka ka caddaynayaa sida aan kaga warhayo maamulka khaatumana uu ku shaqaynayo inaan soomaaliya in laga go-o khaatumo marna qaadan in dalkii soomaaliya qarannimadiisii aan cidina meel uga soo dhicin ay khaatumo weligeed brincibalkeeda kow u ahaa in somalilan hadda wadahadalka furmay waa nabadgelyada gobolka ka jirta sidii mandaqada ka jirta sidii loogu wada noolaan lahaa oo colaadii muddada 25 sannadood soo jiitamaysay loo soo afjari lahaa weeye sidii walaaltinimo iyo nabadgelyo loogu noolaan lahaa weeye sidii maamulka khaatumo dhulkiisa inuu isagu taladiisa gacanta ku qabto oo ay u fududaan lahayd weeye ma aha in soomaaliya laga go-ayo ama soomaaliya somalilan ay lagu biiray midna halkaa ma aha maanta arrintu meeshay taagan tahay arrintu waxa weeyaa khaatumo inay garatay maanta ciddii ay ka dhexaysay dantu iyo dagaalkuba inay tahay somalilan dabadeedna ay isla fahmeen in iyaguna ay u heelan yihiin inay nabad qaataan annaguna waxaanu weligay usoo halgamaynaba ay ahayd nabad inaanu dhulkayaga annagu ku maamulo halganka ugu weyne aanu meesha khaatumo ku jirtay wuxuu ahaa inay iyagu maamulka dalkooda gobollada s s c u madax banaanaadaan inaan cid kale ugu atoorayn inay ummadda soomaaliyeed kula sinaadaan khaatumo hadafkeedu ma aha inay doonayso inay dad kale dhulkii ku durugto inay cid kale xukunto inay cid kale u daba fadhiisato siyaasadooda ama maamulka gudahooda horumarka dhulkiisana iyagu ay gacanta ku qabtaan marka haddaan su-aashaadii kaaga jawaabay dee waa sida way gudoomiye aad baad u mahadsan tahay aan weydiiyo su-aasha ku xigta gudoomiyaha dhaqaalaha ubax cabdi olol su-aasha aan weydiinayaa waxay tahay sida aanu ogsoonahay madaxweyne siinaayo waa markii ugu horreysay uu ku dhawaaqo magaca khaatumo state of somalia
een markaas aanu la socono shir ayay waxay ku galeen een Addis Ababa een shirkaas een go'aamihii ka soo baxay een manooga taaban kartaa waxyaalaha ka soo baxay halkaas een bismillaahir rahmaan rahiim een su'aashaas waa su'aal aad wanaagsan hadii aan ka jawaabo een wuu dhacay shirka laakiin wuxuu ahaa shir gogol dhiga ما أهين شر لبضم معمول أي هدف كودين خلوه الببوط ديار سنة أي جدها وقرين لكن وحلا الإسلام الإسلام الجرتي إن تانو الشركة دعينا لكلا صحيح ذي هرت معمول كسبة إنه أقون سني هاي معمول ككره أنا عدنا الدولة ذين تاول إسلام قاتي سومالي لا نوي قاتي إن معمول يهاي معمول كقاتمو قاتم القاتم نوي قاتي إن سومالي لا يهاي معمول لصمان إياك sida daraadeed mar alla markay garbarsiman saa ku wada qaateen waxa laga kala wala qaatay in laga shaqeeyo nabada deegaanka ee dadku ka wada shaqeeyaan ee labada maamul waxa kala wala isla qaatay in wada hadal loo furo een si toos ah sidii looga arinsanaha qaabka ay labada maamul u midoobi lahaayeen ama ay u noqon lahaayeen laba maamul oo garbasiman iskana ilaaliya wixii had gudub ku soo qaada ama wixii isugu tanaasuli lahaayeen hadafyada ay leeyihiin hadaba waa laba maamul oo ka wada shaqeynaya mandiqada nabadgelyadeeda iyo sidii dadka walaalaha ah ee xurgufta dhaxmartay ee dhigu dhaxmaray ee dhibaatoodu dhaxmartay ay isu dhaxmari lahaayeen haday tahay daaqsin haday tahay ganacsi haday tahay amaan ay labada dhanba ay soo garabsan lahaayeen waxa kale oo go'aan lagu gaaray in wada hadalkan uu yahay kii gundhiga ee gogol xeer ah laakiin ergada loo deyn doono ay ku kulmi doonaan Addis Ababa sida daraadeed weeye wada hadalkan ee hadda laga hadlaya ee ma aha inay qaatumo hoos tagtay Soomaaliland Soomaaliland ay goosasho Soomaaliya ay kula heshiisay qaatumo absolutely minnimada Soomaaliya waa muqaddas Soomaali oo dhan ma saarna sidaan u jeedo maamulka qaatumo kaliya ayaa isku hawlay maanta wadanka waa kala gooy lahaa hadii aanu ahayn maamulka qaatumo iyo sida Soomaaliland wax u rabto Soomaaliland iyada lafturkeedu way aragtay caalamka inay tahay maamul goboleed sida daraadeed way ku qasban tahay inay la hadasho dadka walaalaha oo deegaanka ay wadaagaan ee maamulka qaatumo wabillahi tawfiq way hay aan weydiiyo su'aashan kale oo Cabdi Maalik Maxamed Xuseen si aan la socono een khatmo iyo Soomaaliland waxay ahayd inay ku kulmaan een een dhinaca iyo Imaaraadka een hadda waxay ku kulmeen een Ethiopia Ethiopia maxaa faa'iida marka dad badan oo Soomaalid Sweden in laba maamul oo isku xiga ay u baxaan xagga ay Addis Ababa ay halkaana shir ku qabsadaan shirarka dambe oo dhici doona November ay ku qabsanayaan Ethiopia maxay tahay heshiiska Ethiopia lagu gaaray maxay se faa'iido Ethiopia u sameeyaysa een waad maasanta Yasiin horta marka ugu horeysa arrimahaasi waa arrimo een dadka dawladda ku jira een inay ka jawaabaan ay ku fiican tahay een waan arrimo siyaasadeed een anagu jaaliyad ahaan sidaanu ka warqabno barnaamijkaasi waa jiray een dhowr meelood in baa la soo taqaana magacaabayn markii hore heshiisku ama een shirku ka dhici doono een Imaaraadku ku jiro Turkigu ku jiro een Norway ku jirto een hase yeeshee labada maamul iyo mataqaana durufaha safarka iyo waxyaabo badan oo siyaasadaha laftirkooda la xiriira waxaa la isla afgartay marka lagu kulmo Addis Ababa ama magaalada xadalka Ethiopia horta micnaha ma aha hadii Ethiopia lagu kulmay in ajenda Ethiopia wadato lagu heshiinayo Ethiopia waa wadan darisa waa wadan een aad iyo aad siyaasadda Soomaaliya uga warhaya waxyaabo badanna wax ka bedeli kara marka anagu wax dhibaato uma aragno haduu kasoo wareegay Imaaraadka ama Turkiga kasoo wareegay barnaamijkaasi oo dhinaca Ethiopia u soo wareegayna waxba kuma qabno anagu Ethiopia dad wax dhibaato isku qaba ma nihin dhulka ugu weyn xuduudka Soomaaliya la leedahay dadka qaatuma la leh wadanka Ethiopia waxyaabo badan ba naga dhexeeya marka uma aragno anagu wax dhibaato arintaas waxaana keenay kulay arrimo dhinaca technicality-ga iyo siyaasadba ah dowladdaana go'aansatay anagu jaaliyad ahaana inaanu ku taageerno moogiyada go'aan aanu goynay ma ahayn wixii detailna kulay wax ragga dowladda ku jira unbaa ka jawaabi kara wayaan wadiyo su'aashan gudoomiye Cabdirashiid
محمد حنبوسي أن ويديو سيدان لسعنا أن مدحوينها الصومالي لان وحقبتي شير جرائد وكغها اللي أن أرمها خاتمو إيو سيدا أي سوس عطو سيدي قابكي أن نوفمبر تدبيت من كده وكده واقعي إن دبل سكون غندونا إتوبيا وهالكاس لغو وده هالي دونه ولي علي خليف سقو مدحونا شجرايد موقبن إن أرنتنا كما هالين مركز لغيره بو إن في وده ولا هذا الشيء إن وسيرك كم إذا وسير ده هالكاس تشوبي إن خاتم أهان سوار كان هالكاس شركة كده أي دي أتين إن إنكو مدح ده هالكاس تشوبة ولي بنور أمريكا aad baad u mahadsantahay aan yasiin ducale aan horta shirkan maanta kulanka koowaad ma ahayn hadda saad u ogtahay ba bishii sideedad ama afarteedii waxa kulanku ka dhacay markii ugu horeysay caynaba oo heer wasiiradii ka socday Soomaaliland iyo kuwii khaatuma ka socday ay caynaba ku kulmeen marka kulankanina wuxuu daba socday oo kulankii hore iyo waxyaalihi markii hore laysla soo qaaday marka madaxweyne Cali Khaliifna hadda wuxuu ku mashquulsan yahay hawlaha khaatimo ayuu u joogaa Addis Ababa si dhaqsaana uu soo noqonaya marka ugu horeysa wadanka soo galana de kulan uu qaban doona press conference ama maaragtay inuu dadka uga waramo waxyaaluhu kala kulmay Addis Ababa dalka Ethiopia runtii de muhiim weeyo xayala badan baa inaga xidhan oo aan isla ognahay sida Cabdi Maaligna uu sheegayna runtii Ethiopia waxaaba weeyaan wadanka kaliya xogogaalka ka ah arrimaha Soomaaliya siyaasadeeda iyo sida dadka la isugu soo jiiri karo ka warhaya ilaa intii dagaalku sokeeyay ka qarxay 2019 dalka Soomaaliya dalka xogogaalsani oo mandaqada ku yaala ma jiro Ethiopia marka aniga waxaan baa arkaa wadamo ka sheeya qaaradeena in la aado markii horeba waxaaba ka fiicnayd ba kuwa xogogaalka ah arrimahaaga fahmaya inaad taladaada tiraada kaalay bal nala ogaada soo madaxweyne Cali Khaliif si dhaqsaab uu haddii lahayd mo uu dee usoo noqon doonaa markaas warbixin buuxda bixin doonaa haddii lahayd aad baad u mahadsantahay aan ku noqdo gudoomiyaha dhaqaalaha Ubax Cabdi Olol su-aasha aan weydiin doonaa waxay tahay saanu la socono wasiiro ka mid ah iyo weliba xildhibaano iyo weliba isino ka mid ah ayaa kasoo horjeestay heshiiskan ka dhacay Ethiopia mid kalena uu ka horreeyey waxaa ka mid ahaa wasiirka khaatumo ee arrimaha gudaha ayaa ka mid ahaa raggii diiday oo la baxay toosinta imeyagu sax yihiin sidaan la soconana kulay heshiis ayaa dhacay maalintii ugu dambeysay ay baxayeen weli wasiirka arrimaha gudaha heshiiska ma ka mid yahay mise weli sidiisi ayuu ka yahay xubin ka baxsan oo isagu isku magacaabay inuu yahay toosinta khatu aad baad u mahadsantahay su-aashaada qaaliga ah waxa weeye horta waa maxay dowlad dowlad ma muhaafid bay wada noqotaa jawaabtu waa maya dowlad waa tiin mucaarad leh taa ayaa dowlad noqon karta runtii aragtidii ay wasiirada ka boodeen wuxuu ahaa shirka caynaba haddii ay ka boodeen aragtiyo badan iyo waxyaabo badan oo la istusaaleeyey iyo xaqiiqda salka loo ogaaday oo dambe waxay qaateen tanaasul way ka soo noqdeen garabkii badbaado maanta dadku iyo dalku waa mid waana qaatumo waxaana lagu heshiiyey magaalada Buuhoodle annagoo weliba mar labaad iyo mar saddexaad iyo markastaba taageereyna wadahadalkii ay wada yeesheen wasiiradeena iyo xildhibaanadeena iyo madaxweyneheena waxa weeyaan mucaarad markaad maqasho maaha waa la kala tegey waa wax saxiid wasiiradu wax unbay lahaayeen idinkana waxbaa idin muuqday wax aad saxdaan xildhibaanaduna waad aragteen isbiijka ay bixiyeen runtii waan ugu mahadcelinayaa xildhibaan Yaasiin iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar walbaba sida kartida leh geesinimada leh xaq u dirinimada leh oo markiina si wax ugu arkay markii dambe uu ku tanaasulay oo haddana speech ku dhiibay waa geesinimo waa raganimo waa talaabo aan aad ugu farxo waana soo dhaweynayaa wada hadalka iyo isqabsashada mar walbaba midnimada dadkaygana waa mid aniga aad iyo aad ii farxad gelinaysa marka sidaa ayaan u arkaa qiimaha ay leedahay dowlad inay tahay tii mucaarad yeelata wabillahi tawfiiq intaa waxaan ku darayaa Yaasiino maalintii madaxweyne Cali Khaliif uu kaanba baxayay Buuhoodle maalintii ka horreysay waxaa ka dhacay shir weyn Buuhoodle oo isimada dhaqanka uu hogaaminayo Garaad Cabdirasaaq Soofe oo ah garaadka deegaanka Buuhoodle oo garaadada ugu waaweyn dhulbahante ku jira ama deegaanka SSC ay la qaateen nidaamka dowladiga ah
dhulka ka jira uu yahay ka khaatimo oo kaliya iyaguna wixii kaga aadan ay kaalintooda ka ciyaari doonaan marka gudiga qoladii la baxday badbaado runtii maalintii hore shirka caynaba ka soo horjeestay ilaa madaxweyne ku xigeenkii wasiirka arrimaha gudaha oo la bedelay iminka runtii hadda sidan ka warqabo dhamaantood hadda waa soo noqdeen oo dawladdiiba la shaqeynayaan marka iminkana waxaan u dhiibayaa xawagaas oo intaa ku daraysa waxa السلام عليكم ورحمة الله أجين مرلباد هرتا دتك بلا آذن كهي مركب ملك ود النوليهين واحد مودا د إن أنا مرنا بحشيس شوك تعيلا أما حد وضع شقينا يان حد يحاسيهين يشير ود دجن كل يبقى حد يلاس لا وضع شقينا يو حم بقى إمانة دتك دحين مانية dad kan qaatumo shaqeeya waa aad iyo aad waa dad runtii aad active ah aad geesiyaal ah aad maxaan ku raad maalinkan maanta dib walba u dul qaatay ways de walis arabiyalka isugu dhaw is qoomi karaan waxa weeyaan wixii dhacay iyo isqabadkii waa laga heshiyay sida gudida horeba u sheegtay waxaan halkan aad ugu mahadcelinayaa oo doonaya arintaas inaan ku soo gabagabeeyo nin kale yiraahdo Cabdikareen Xasan Jaamac iyo nin la yiraahdo Karshoof heshiiska khaatumo dhexdeeda dhexdhigay Kayim Xamar oo taraag noogu yimid noo soo taraafilay dadka iyaga dhex heshiis dhexdhigay buu hadlay heshiis dhexdhigay aad baan ugu mahadcelinayaa dadka waxa weeyaan geesiga sanadka weeyaan marka Cabdikareen aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa baan u leenahay dadka iyagu maanta waa mid buu hadlayna waa lagu mideysan yahay dadka iyo qodobka maanta waa mid aadna waan ugu faraxsanahay waan soo dhaweeyneyna waan kula shaqeeyneyna wa salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh way anoo gabagabadii ku jira oo ah su'aashii ugu dambeysay waxaan weydiinayaa gudoomiyaha Cabdirashiid iyo waliba gudoomiyaha dhaqaalaha Ubax Cabdi Olol iyo waliba gudoomiyaha Cabdirashiid Maxamed Hambuusi madaxweynaha Soomaaliya siin ogsoonahay wuxuu sameeyay dowlad goboleedkii oo markii hore oran jiray waa dowlad goboleedka ugu dambeeya uu ku magacaabay Hirshabeelle maalintii uu sameeyay wuxuu ku soo gabagabeeyay ama khudbadiisa ku soo akhriyay maana ahayn dowlad goboleedyadii ugu dambeeyay oo waliba yihiin dowlado waqooyi ay jiraan dowlad goboleedyo soo socda si uu aragta in khaatumo ay soo gaadho heerkaas ee ilaa iyo madaxweynaha ay geliso imaan ahayn kii ugu dambeeyay ee ka mid ahayn ummada Soomaaliyeed khasabna ay ku tahay madaxweynaha inuu ku daro dowlad goboleedyada uu sameynayo aan ku horeeyo xasan sheekh runtii intii uu madaxweynaha 4 sano ilaa 2012 gobolada khaatumo ama SSC ee wax uu ka qabtay ma jirto taageero siyaasadeed ha noqoto mid dhaqaale ha noqoto mid ciidan dhisid ha noqoto mid maamul dhisid ha noqoto inuu madaxweyne uma uu ahayn booqasho kuma iman cid ka socota lama kulmin marmar uu sawir isku dad isku sawiray waa jirta Cali Khalif sometimes markuu madaxweyne Cali Khalif tagay xamar laakiin wuxuu gobolada ka qabtay ma jirto ballanqaadu hore u sameeyay inuu maamulka hirgelin doonana ma jirto oo curyaan buu ku wuxuu ku ahaa caqabad weligiis maalintii dhaweyd wuxuu yidhi gobolada waqooyi baa dhiman haddana warbixin kale uu ka daba geeyay oo yidhi gobolada waqooyi maamul loo dhismaayo already maamul weelay yihiin waxaanu doonaynaa sida ay Soomaaliya ugu soo biiri lahaayeen in laga shaqeeyo ayuu hadalkiisa ku daray maalintii uu ka daba geeyay marka anigu wax nasiixa oo gobolada waqooyi gaar ugu hayo ama uu madaxweynenimo inuu u yahay muujiyey ilaa hadda 4 sano waddanka haystay ma jirto marka anagu wax weyn ka filmayna Xasan Sheekh waxaan u aragnaa dhibaatada ugu weyn uu gobolka gobolada SSC u geystay inaan qof Soomaaliyeed oo kale u geysan una geysan doonin waayo wuu dayacay wuu ka heliyey abaaraha soo maray xataa abaarihii dadkii iyagaa iskood isaga dabaray ama Ilaahay ka soo gaarsiiyey roobab marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay wuu ku fashilmay madaxweynenimada Soomaaliya bismillaahi raxmaan raxiim aad baad u mahadsan tahay su'aashaas waana aad baan ugu bukay su'aasha dowladda federaalka Xasan horta waa nin nasiib ku yimid maaha nin cilmi ku yimid ama aqoon Soomaaliya uu u leeyahay ku yimid aqoonta Soomaaliyeed haduu ogyahay 18 gobol waa kala garan lahaa iyo waxay yihiin waxay kala gudaan iyo waxay kala garaan goboladan Sool Sanaag iyo Cayn xornimada maanta uu madaxweyne ku yahay meesha saldhigga uu ahayd weeye oo dhiigga ku daatay malaayiin dadna ay ku dhinteen
وقبل الذي يقوله رأي ديارات إنغريس ليها جميس ليها لقوا يا رمك دول كان لك لقوا يكون سيدات بقول سيداتني أفرتقى بنت أفريقيا إذا حسن شيخ إلا يا حدا سومالين وحبه مقبن أنا وحي مقبتين سببت أقول يقول لجوا حمر بوتانجي يقرحة كبد بعدين لها كصعدة أنا هوب بدن كما قبوا سببت نكت صورتي سعوني سان سانتي سان قرتا حسن وحي أبها عن كل ليلة إنه سكنا في قبسي لعانتي قبلي سوماليات بو حكاقة دجالي دي إينا هيا دي سعودية بو ديبو قدو فيه ومدعين عالمك مدحوين قبلي سي انتقري قيي سعودية هيركا سوكدة عيني أخراني ما السوماليات إيا مدحوين السوماليات إيا الشرع إسلام هذا بحسن وحن أرى لها جانسك سوماليين واتكدو ميسي أنا غانا وحبا نوما ترتين إسلام نمضح دي جرت إساقا داف حكومك ha u tartamin xilibaankii ku soo doortay ee xoola aasiisana waxaan oranayna hashi haaraan ku rinta haaraan niriga xalaal ma dhasho xasan oo shalayna haaraan baad ku timid iyo xoola aad masuulaha ku qaybisay haday haday hawo kaaga jirto xoolahi aad xadayna baribaad ku soo noqonaysa xasan oo allah subhanahu wa ta'ala ba ka siinaya diinna kuma ficilido sujuudad aragtad keen u sujuudaysay ba diinka ta oo wad ka qaawanta oo wa ka aradanta وعالمك وكلية بينين إسلام أو سجودية ورميادن أرق محمد سياد بركبير كوكومر يكينيا ورميادن أرق هستوريكي سومالي آيلا هيد سيدادي طبانك قبل ما أنت كوركا تيرا ديلو يرادو لغا صوب الله بأوضل إلا إيه جبضة هوسي إن هذا نقرني موكوغا وحسن واقون درو هذا با وحي كررتي ورركن كاد جينكرا وانو مد سوماليات وانو كسلامة يا حسن شيخ محمود من سون نقونيش thank you أن ياسين أو حربا إنان لبق المدود كدر أرنتاس أن سيدا أدوكت هاي أن مدحوين علي خليفنا ودور شركة دواتي مركل الدورن يحز إسان شيخ أن والله شري محلير هذا مدح ذي خاتم أمريكا وجوكتي أما دولتها هذين أما اسمها هذين أن عد أن إن بعادي هاي نغوكو هالي أن مقع خاتمه هسي ياشي مالين تو كرسي وكفريستي een hasan wuxuu isbarbar dhigay een putland iyo somaliland iyo khatumo wuxuuna istusay haduu isiraada khatumo wuxuu qabo inuu kuwa kale ku kacayaan muusan eegin wadaninimo muusan eegin do the right thing waxa la yiraahdo oo qofka de laga khaldan yahay markaad madax tahay waa inaad u heelisa xaq u heelisa xaq uma heelin maanta markuu kusoo gaaray 4 sano een suulaha shabeelle iyo waxa ugu dambeeyay hiiraan een wuxuu yiri waxa ugu dambeeyay gobolada Waqooyi markuu dib isu xoqday ama Hargeysa iyo meelaha laga soo wacayna waa kadib uga noqday een sidaas ay jaaliyadu u wax u sheegtay ayaanu hadaanu lahayn reer Khatum aad disappointment inigaas afarta sano wadanka madaxweynaha ugu magacaabna een aad iyo aad baan uga xunnahay inay afar sano Soomaaliya sa kaga lunto ilaahayna kuma soo celiyana ay xasan sheekh meeshaas nin wadaninimada iyo soomaalinimada iyo een ay ku jirto een xaq soorkuna in ilaahay soomaaliya een u soo saaraano rajaynayna assalaamu alaykum way hay aadiyad ayadu ma tantihin mar labaad iyo mar saddexaad ba halka aad nagala socoteen waa Kalsan TV oo idinka ka imanaya Minneapolis hadaba maanta waxaanu ku tagnay xafiiskooda Khatuma State of Somalia hadaba barnaamijyad kan oo kale ayaa mid la mid ah ayaanu idin hayn doonaa insha Allah waana in la socosin doonaa hadba siday wax u dhacaan waa anigoo Yasiin Ducaale waxaan kaga tagayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh